waxa maanta garoonka diyaaraduhu ka haadaan kana soo dagaan ee Ciigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhaweeyay Ambassador Suur Cabdullaahi Habiib oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka wadani ayadoo ka soo kicintay dalka Kanada si ay uga qayb qaadato ololaha doorashada ee xisbigaasi wadani ee xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana halkaas ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbigaasi oo ay ka mid ahaayeen Axmed Cali Maal, Maxamed Naasir Koos Ciige Koos Cabdullaahi iyo sidoo kale Siciid Cabdi Reegal gudoomiyaha gobolka Washington ee dalka Mareykanka ee xisbiga mucaaradka ee wadani Nimca Cabdullaahi oo dhammaantood ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka wadani waxaana hadalladoodii ka mid ahaa Bastoorka wareega ee xisbiga wadani oo maanta nooga timid dalka Kanada marka waxaan halka u taaganahay soo dhaweynteeda iyadoo u timina ka qayb qaadato hawlaha xisbiga kampeenkii muraaqibiinta waxa aad iyo aad halkan lagu faraxsanahay inuu ku soo dhaweeyo Zuhur Habiib Zuhur Hassan Habiib oo hawl weyn oo qiimo leh oo qaylo oo cid aan qiyaas karaynin dhammaan adduunyada dhinaceeda ku martay iyadoo ah safiirka wareega ee xisbiga wadani aad iyo aadna loo wada aqoonsan yahay aqoon hawlaha qabatay inaan ahayn hawlo aad u fudud halkana aan u maleyn inay saameyn weyn ku yeelan doonto ayaa halkan u timid aanan ku soo dhaweynaynaa waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa qalbi furan laab furan oo xaadhan waxaan ku leenahay hawshad qabatay iyo wixii aad qabatay qofka maaragtay qof walba uu ogsoon yahay waxaad u timina waa inaad dardar geliso xisbiga hawlihiisa doorashada waxaan joognaa Ciigaal International Airport waxaan halkan maalin jimcaan isku nimi inaan soo dhaweyno Ambassador Suhuur oo ka timi Toronto waxaan ku leenahay suure ku soo dhawow qalbi furan gacmo furan dalkaagii hooyo ololahii aad ka waday dibaddana maanta waa lagaaga baahay inaad gudaha ka waddo waxa weeyaan Suhuur oo ah xubin qaali ah oo ka ololeysa shaqo badan oo hawlaha xisbigaaga ka qabata dibadda iyo gudaha marka ay timaadaba ku caana qurbaha iyo qolqol joogta intaba waxaan leenahay marwo Suhuur soo dhawow waa lagu sugayay Ambassador Zuhur waa ambassadorka ambassadorada shaqadeedu dabadana waa loogaa gudahana waa loogaa ilaahay waxaa ka baryayaa dhammaantiin gudaha iyo dabadba xisbiga wadani guushan ilaahay ka baryaynaa innagoo gacanta isqabsannaa guulihiian dabadda ka soo xoreynay inaan gudahana ka soo xoreynay insha allah bisha Suhuur Habiib oo ah baashatoorka adduunka dhan wareega aad iyo aad qaali noogu ah Suhuur soo dhawow aad baan kuu soo dhaweynaynaa walaashay anigoo kaasoo horreeyay amba waxaan ka imi Holland maantana aad baan ku faraxsanahay anigoo mar walba hawshaada sayidka kala socday inaan maanta ka qayb galo aniga waxay ii tahay nadalaan ku xiyada khulukukh marka wax weyn waxaan leeyahay soo dhawow mid inta ka badan soo dhaweynta ka ballaadhana waan kugu soo dhaweynaynaa waanan kuu sabaynaynaa haddii ilaahay ka dhigo nin kale goobtaasi ku soo dhaweeyay Ambassador Suhuur Cabdullaahi Habiib waxayna tidhi dadka inaynu ku wacyigelino inay maxay ahayday fartooda dee isticmaalaan oo ay maxay ahayday ogaadaan qofka ay doonayaan inay doortaan marka iminka dee maadaama waqtigii dhammaaday innagu qurbajoogina aynu soo guda noqonay intii gudaha joogtayna ay hawsha xaggii ka waddo waxa keliyaate ee maxay ahayday ay dadku doonayaan waa isbeddel marka isbeddelkuna maaha dee anagu maanu keenin wadani nasiibkaana la kulmiye marka wax weyn maadaama isbeddel dadkii doonayaan wadanina uu yahay xisbiga isbeddelka Cabdi Samed Cali Axmed wararka telefishinka caalamiga Star Hargeysa